السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبضي داوضي الميل كستاد نقضى وانا يسان كسور دوادة برمامج كيني تطبع الله هاي إلسرية إستار كبحة تلفيشن كعالم بقى إستار تي في عدنا كلا صحوتان حرونتي سمك على دعير قابو وحمانتا برمامج كان يقو مرتيا يسوقو برمامج كان يهي كي هل أبو رضا أما سيان كسو قادين كني هل أبو رضا كلا دوان يكون نول قبل كالسناق وحال كان يقو مرتيا مانتا هل أبو رامنا محمد أحمد واه إن هل أبو رضا داير إسلامر كاسينا أن مانتا برمامج كينا كسو قادن دونو هديان آمنا إن ويديو بالحلقي أي إن بلوضي amaasi ay ku soo biirtay baxda hal abuurka iyo sababihii ay ugu soo biirtay iyo taariikhda waqtigaasi balin yar haday inooga falaato amaasanta abdirahmaan mukhara aan waxan ku soo biiray adigu sanadkii 2010 kii markaan arkay wax badan oo aan laga hadli karo aanan ogaaday inaan noqon karo hal abuurad markaas baan isku dayay inaan sameeyo masuuliyiin badan iyo gabayo fara badan halkan waxaan idin ku hayaa kuwa badan oo ka hadli doona tahriibta iyo wixii la mid ah iyo doobka een waxa jirta maansa aad sameysay oo aad kaga hadlaysid een doobka iyo gabar baa ku wada hadlaya sida aad noo sheegaysid waxa noqon doonta mid xiisa badan kulli mar hadii doob iyo gabar wada hadlayaan bal xilligay abuurtay iyo sababtii ku ku kaliftay iyo wixii ay aragtay balaamin oo markii hore iyadoo in yar inooga sheekeynaysa kadibna inoo gudagalaysa een gabayga doob waxay ugu kalifay markaan arkay een inuu guurkii yaraaday hablinimadii ku adkeeyeen qarashkii inimadiina aanay awoodin ay ka doorbideen inay iska joogan banaankaas xumaantina farabadat taas bay ugu kaliftay gabaygina inoo bilaabay doobkii baa hadlayaa wuxuu leeyahay doobnimada waa waxa habluhu noo dalbanayaana oo doorki oo doorbati dhamaan cudoonulada keenay oo duqtu noo jantaan shamac u daaraaye maxaa dacalka isuray masruuf dirac la soo iibsho gabadhii baa la hadlaysa waxa tira doobnimadu hooyo ina rogay waa duruuf adag waa daleed nin joogo ku qabadaay iyo hooge inta diifta idin haysatii qarinaysan daalka oo doorba oo aad darbaysan qalbigaad idin dilaacaya ku dareera meel dumar ka maran waa daleed maran doobkii baa hadlay doobnimadu waa waxa narlada uga dalxiisnaaya taalka waxay cadeynaysaa waxa tahriibta ku kalifay haddaan dunida meeriyo haddaan dibadda haado dabinkiyo nama qabtaan dumarku qoolaane duhurkii carraabada markaan yarahe soo daaho daaqad iyo guri layga xulo deyrka aqalkayga derbigan furaashka dhigtaa iga duukroon barta buuq buu ka cabanaya gabadhii baa waxa tiray dahabiya darmaan u eeg adoo dabarba ku haynin oo aadan dow iyo daliil ugu dhuulaynin dalxiis iyo inaad daawataa doc ma tarayaane haddan biin wadaado naftan damac xun waayeyna doobkii waxay duruufi haysaanimay dumar ka qaylshaane dayax weeg iyo dalays qiimo loo quruxda daa'uusa iyo qaar da'deeda indhuhu deymo boganaynin anoo dabagal xaas iyo dunmiyo dirir ka yaabaynin doobnimada mooya si kala doorka laguwa gabadhii baa la hadashay dayac weeyo doobnimada ninkii garanayaa diido dulli weeyo daarada cidlaa lagu dambaabaaya halkaa waxaa ka cad inay badatay dembigii iyo fusuqii durriyad gabadha kii dadab la gala oo loo dabaaldego isagaa daliil iyo ka bixin waxaan dareemaaye doodayda maansada adoo diidin hadalkayga dameer iyo ninkii loo qala hilibka daanyeerka dubnahaba inaanu u fureen waa daliil dhigaana kasi digaag iyo kaluun dhaylo lacag daadsho ducna isagoo eegan buu daliigaaye ha ku daalin doonnimo wale darajo yeelayna doobkii wuu hadlay wuxuu yidhi inkastoo dadnimo lagu shixnaday dumarka soomaali halka wanaagooda wuu qira oo ay dabciga gaarayeen sharafna loo doortay misna duunyo lagu raadiyo doonista yaradka oo meher kumaan doolar iyo dahabkii sii dheeriyay oo sahal dulmadii noqotay duminta reer taagan intan deer isla noqon lahaa anigu waan ka daahfurayay ninkii daminka naagaha galow dan iyo yeelka halkaa waxaa ka cad inuu ka cabanayo hantidii
gabadhi ba hadasho xatirid dahab la mood iyo hadaad qamar la daashoonto oo diin iyo sharciyo aadan doow u marin toosan danta aad ka leedahay marka soo dambo u maaha dariiqii rasuulki sallallahu alayhi wasallam sharciga soo ka durug maaha diif iyo deeriyaliid soo dabad wareeg maaha duc kastaan ka eegaba warkani soo darxumo maaha dariiqii saxda ahaa iyo aadan amarka diideynin doobnimo waqaa adigoon daayin ku ahaanin ضرور إيج أسلوب له إله درجة وينسيه ودينتي شريعة تقان ودينتي شريعة تقان كذا البومي تولد كده طب هذا طب لا ويجاره ودرجة قعد يوانا على جود كيا بقو بدعده إله ديق دخوسية مركز بدكتا أو حرقو كل دكيسة أنت هالسنة واحد نوع إيكا إن قبل يجي أما س إن جرار كده حمر يجي قبل ده إيوه هو إنك يدوب كها هديان أوجد بو وحكو حيكتا ان متكلو اي كغا غاب اي كغا هادليسو ان مامولك يو بلقابك ان وحلو مامولو بل ان كو سو دوويو سيدي اي غاب ايغان كو ابورتاي يو وخي كو كليفاي كولي واخ وليبي وخي ليين واخ قوفكا ان هل ابوركا ماركا او اركو ماركا او كا سمييو او ان كو كليفا انو هل ابور سمييو ان وخاي كو كليفاي ماركان اركاي maamulkii oo dadkii aan qofka ninkii wax maamulay aanu qiimeeyneen bulshadii kos bulshadu waa dad kala duwan qofba nooc buu yahay marka waxa qurux badan inaad sidii macquula marka aad adigu maamusho ay suurtagal ku gelso mid kasta aad baahidiisa dabooli karto waa maansa yar oo gaaban laakiin wax badan bay ka hadlaysaa way kooban tahay laakiin qofba maran oo maraana kuba maan iyo garaad leh ku kale waa macangag dhiiran kuba ismaqiiq ku caana ismuuj mid badan mooday dadkani waa moodo moodo mid ba gaajo lagu macsuumay mid ba dhereg meer la jiifa mid ba biyo marin jidinka mid ba durdurrada ku maydha mid ba noloshaba ka maagay mid kale madax buu rabaa mid ba fikir meer la jooga mid kale farxad buu maquurtaa bulshadu kala midaba weeya mucaarid adoon ku baaqin adoon taledana maroorsan adoon tooda u muraadin u maamul sidii macquula waa in yar oo xigmad ah oo kooban waxaana uu ahaa gabaygii maamulka kaasi oo ay kaga hadlayso wax badan oo runtii waana uu noqon karaa siyaasiyiinta haatan jira weli waxaynu ku jirnaa amase waxaynoo socdaa gabayadii iyo maasooyinkii kala duwanaa ee halkan maanta inoogu soo bandhigaysay halaabuur aamina maxamed axmed oo barnaamijkan il sariyeystaan maanta inoogu martiya haddii aan ka socdo aan u gudbo tahriibta oo inta badanba aafaysay dhalinyaradii soomaaliyeed meel kastay joogaanba balqaabkii iyadu uga fikirtay tahriibta isla markaasina ay ugu cabirtay dhibaatadeeda iyo dhibaatada ay leedahay tahriibtu arkay dad badan oo isku dhiirigelinaya in la tahriibo sida anigaba igu dhacday in badan laygu dhiirigeliya inaan tahriibo ayaan ka sameeyay waxaana leeyahay da'da gabay baryahan daahiro waa anigaan dayine deelqaafka waa naceeb iyo ducaduceyn jaane qof kastaba dariiq uu leeyahay toos ugu daliishaaya adiguna dugsiyo jirkiiyo diirkii baa tahaya bal dareen mar qura walaal adaan doo ku garansiine ninka raga ilaah baa dunida darajadeed siiyey ee adigu dulmi iyo darxumo haw dunuunu cine daleed laysma dhigo adoo ciidan tihiin haysta tahriib lagama doorbido adoo dunyo badan haysta dirir iyo gu ku daay adigu gaajo haw duduune dalka halkii ugu mudnayd iyo adoo degeladii jooga duduuc haygu noqon oo adigu gaal ha doorbidine diintii ilaahay adigu doolar haw lumine buuraha nimcadu ay dul warataysay beeraha iyo beeraha dalagu uu buuxo dibiyada ku qodo oo ka dheregdaayo wuxuu keenay alla qaniyo oo taajire cayr hadaba joogin intaad gaalka darajeynaysaan daacuflaha liita oo aad ku daba filsantii duudcadow nacabka oo aad dabarka ugu jirtaan waad u degantiino dow sugan dariiqii aliyo daayin amarkiisa dastuur xaqa daliil runa lagu dawoobaaya taasina waxay ahayd maansadii ka hadlaysay tahriibta inta badan waxaa ka gabyaha la abuuro iyo gabay iyo wax weeye abwaano fara badan oo sheegay dhibaatada ay leedahay runtiina weli waxaad moodaa dhalinyaradu inaanay iska daynin tahriibta iyo sida ay ugu sii socdaan
إن كستي أركان قار بدن ودبده تجي تهريبتي دباتدي أي لهيد كوا خلنا أي بكون فوائين إن وحنوجا جود بينا إن ما سكه لأول يراهدو هو يدا كهليس إن بحوي يخو يدو كل ما سوين بدن بلقة تريي ونوجنا هاي إن بوس كأي كجترتو جود أهم بأمضة أمس بلشدة وأحب اسمهيمة بل هدنا كل شو دوي يحل أبو رامينا إن ما صدى خويدا إن وما سك هذا الصهويدا يوحينا لصو مرتاع إنك استون كوه بكرن قبل كده نحن واحدة هذا اللي يقرر تونا نقول جد كرام هدنا أنت كران كي جون صو بندقى خويدي أرحد يبقى إذا ربي جهوي إيجاد دقى خويدي هيرتاني يورر كوالع هركي يشيف كبودي ده هبين كده لشده إذا هففت يفاش كله لايد هويدي نبر كي كوجادين مركي قعنتا يجو حابته هانيت كمركي إسيسي هلمانتي وحيد بجاري تفتي إذا إنتن هو ذي هو بيا محد هبلا يجو هاستا مركن هو شرط الصعد كطلابه هرد عيجا إنت هتين قتوا استاكتي محد هالسي لنا بعيد أنا هاب كده هينين إن أنا هرو مرة تعلد هدية دقن كنا صوبا أذا هيلين كي وناك هجاك يتصيد راتهم أذا يجو يرها إيلان تس كنا هجر دائما دي سهاد ما فلت يحمان أدمجا هالين يرين حبونا هو يدقة هير كأن ما أنت تشوج هرمود كده وناك هجاك أذا يبرع مدن كوه رات بحاي مدينة عبيجة هرتاي حاليه تي ايغا دكتاي هانا قبيركي ودنها هييغا اديغا كويال ادان جعيل كو هيا هدان اسرا ابال گود خوبال مدامين كاري افكا بهو يغبغي هويغا غو فرح نقوي نفتا هيسن ماينه هداد مركي دماتو الله قبرغي هوغاغا هر ايو نعاو كيال امين بانلين امين دمانتين وحوي خوي واتي هلكن نسو ودا غارسيساي وحوي bulshada iyada ama u ah aasaaska een waxaan uga gudbinaa een dhaqanku waxa weeye dhaqanku inta badan wax la yada dhaqanki waa lumay dhaqanki waxa weeye waa sii lumaya ee waxa jira dhibaatooyin badan oo dhaqanka hadii aan mar walba la ilaalin een halaaburadu aad bay u mahadsan yihiin inta badan xilba iska saaraan oo kulay wixii dhinacooda kaga aadan way sheegan balaynu eegno halaaburada daayda yar ee aamina iyadu sida ay ugu cabirtay ee dhaqanka een waxay Soomaalida aan halkan waxaan kaga hadlayaa waxyaabaha aan dhaqan ka lahayn oo laga yaabo maanta dhalin badan inaanay kala garaneynay waxaan iri dhaqankayga hooyo hiduhu dhaqankayga hooyo hidahaygu waa dhaxal dhabayaan jecelahay runtii waan ku dhaataa dhaqankayga hooyo hidahaygu waa dhool waa dheeman iyo luul dhito weeye qaaliya dacle boqorsitaa iyo cunaabiga dhalaal kale dhaabeel ku xaragota dhaqankayga weeyaan dhigta loolka udubkiya hararada dhameyska ah kibad deega lagu xiro dhaqankayga weeyaan dhaqayada irmaan iyo aaran dhababeeyo iyo barqab dhabile iyo raray faras dhoodi meeriyo saca midabka dhin kale dhaqankayga weeyaan weli waxaan ku jirnaa daawadayaal barnaamijkeena toddobaadla ah ee Il Sariya Star oo aad ka daawanaysan telefishinka caalamiga ee Star TV een waxa maanta inoogu martiye barnaamijkeena Il Sariya Star hal abuur Aamina Maxamed Ahmed een waa hal abuurada yar een waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii balaynu soo qaadano maansada ugu dambeysa oo maxay noqon doonta talo wax la yiraahdo waano een wax la yada dhigti waansan ba waansan laakiin bal sida ay noo waanishay ama say bulshada u waanishay aamina balaynu eegno isla markaasina wixii ku kalifay waqtigaasi een balahayno yara sheegto kadibna ha gasho een maansada horta maansadan waxaan kula hadlayaa waa naftayda laakiin naf kasta tayadoon ba iska soo qaadi kareysa ma isku waanin kartaa waxaan leeyahay naftayda idhu wax warkayga dhitee ereygan ku leeyahay si fiican u dhigo tilmaanta kas iyo maan ii dhageyso dhawaaqaygana u fiirso naftayda ceeb ka dhowrso adoo sharaf dhaca ayaamo inaad dhimataa ka fiican
دكت هذا سوين ودور هداوين شرفت دادا نفط إذا دقن كصوب أن كدا دوينا قدينتا كدي دوحي حمانا دلنت حمها ورسيدن دليش هذا نقروصة وحات هيدل متينة إنتان أتشاد مانن أستان قدي رجل سدلان كوسو كرايو وآيو إنتان دينا عيائيل كقبر قلقو كدوا بينن عمل آد لتايسا كرون لغتا خيرادة إنا دينتا دورتا هبون لالادا سارتايا سق لحاسو جودا هبون ديري توبادا إيه عيارها كدرق ريالكي عيارها كدرق ديشو ودونية أو وادام عجاهنا بكا عرر بحولا ناريتك أوضيال تاسو حيا هيد ماان صدا سكهد لسي وانا دا تيو قدن بيسي وحي يكون واني سي نفتي دا لكن اتكاس طوي خصيصا وانا دو مركو قف سكهد لي قف ولي با وحوي يسنا وترجمان كرا ونفتي سو وحوي وانا دا مو قادن كرا وحن ما انت برامش كينا ناين كسو قادن ناما ينوغو مرتي اها هلابور آمنة محمد أحمد وهيد هلابور الدائر isla markaasina barnaamijkan il sariya star ee ka baxay telefishanka caalamiga star maanta nasiib u heshay in bal intii aanay ka bixin barnaamijka aan yar siiyo oo kooban horta wad mahadsantaa abdirahmaan in waan jecelahay inaan wax badan soo bandhigo bulshadana wixii markaa taagan aan ka hadlo in kuwan iyo kuwa kale badan waan soo bandhigi doonaa insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan buugaag qoro in ka hadlay dhaqankeena in iyo dulka insha Allah kuwana waan la socodsiin doonaa bulshada in waxaan si gaar halkan uga salaamayaa hooyada Aasha Maxamed Aadan iyo abahay Maxamed Axmed Cabdi iyo dhammaan family-gayga meel kasta joogaan asxaabteeda kuwa gaarka iyo kuwa guudba aad baan idin salaamayaa dhammaantiin assalaamu calaykum داوود يا لنتاس وحي نوغو سو دمادي برنامجكيني إل سريا ستار اي نوغو مرتيد اهيد مانتا هل ابور امينه محمد احمد او اهيد هل ابور دايا وحن دين كغا تغيا انت اينو كو كلمي دونا برنامجكن ميد لاميد تدبات كان تدبات كخيغا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.